halkani waa City FM waad ka dhigaysanaysaan moojada FM ka 89 MHz jawhar iyo nawaaxigeeda barta internetka aan ku leenahay cityfmsomali.com waa isniin 10-11 sanadda 2020 qodobada barnaamijkeena maanta iyo Soomaaliya aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah haye wax sameynaysaan ana wax naqayninka biliiska gobolka bari magaalada Boosaaso oo howlgalo amniga lagu xaqiijinayo laga sameeyay dani oo hay'adda FAO kala hadlay kordhinta taageerada arrimaha beeraha iyo xoolaha Maadi Maxamed Guleed oo ku soo baxay kursiga ugu horeeyay ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya xubinimada guddiga joogtada aniga ka duulaya qodobka kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland oo ka dhacay magaalada Garoowe madaxweynaha Soomaaliland oo sameeyay xildi qaadis iyo magacaabisba iyo Mareykanka oo warka soo saaray dagaalada ay TPLF kula wareegtay magaalooyinka ku yaala Itoobiya qodobadaas iyo qodobo kale ayaa kaga gudan doontaan barnaamijkeena maanta iyo Soomaaliya hase ahaatee wararka caalamka Zakariya Usmaan Cabdi mahadsanid daacad xerada dugsiyada tababarka ciidamada booliska ee General Kaahiye ee magaalada Muqdisho waxa maanta ka dhacay doorashadii labada kursi ee ugu horeeyay golaha shacabka kuwaasi oo deegaan doorashadu tahay gobolada Waqooyi ee loo yaqaan Somaliland labada kursi tirsigoodii yahay hob 289 iyo hob 297 ayaa waxa ku tartamayay afar musharax oo midka ugu horeeya ugu fadhiyay kursiga golaha shacabka iyaga oo ay codayeen 101 ergo oo la soo xulay kursigii ugu horeeyay ee golaha shacabka ayaa waxa ku tartamay wasaar ku hoggaanka dalka Mahdi Maxamed Guleed Qadir iyo Mushtaq Ibrahim Yusuf waxaana 97 cod ku guuleystay Mahdi Maxamed Guleed halka Mushtaq Ibrahim Yusuf oo la tartamaysay ay heshay 3 cod kursiga labaad ee golaha shacabka ayaa waxa ku tartamay 2 xubnood oo kala ah Biixi Iimaan Cige oo horey ugu fadhiyay iyo Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil waxaana kursiga mar kale ku guuleystay Biixi Iimaan Cige oo helay 91 cod halka Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil uu helay 9 cod waxaana halaabay hal cod madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Garoowe ku qaabilay wakiilka hay'adda FAO ee Soomaaliya ay tanan u hoggaaminayo oo maanta halkaasi gaaray kulan loogu hadlayay mashaariicyada hay'adda FAO ka wado deegaanada maamulka Puntland iyo sidii loo sii laba jibaari lahaa mashaariicyadaasi la xiriira beeraha iyo xoolaha ee deegaanada Puntland madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa ugu mahadceliyay wakiilka hay'adda FAO ee Soomaaliya itaynid taageerada ee siiyay Soomaaliya gaar ahaan Puntland madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtay madaxweyne xilka qaadis bedelid iyo magacaabisba ugu sameeyay qaar ka mid ah xukuumadiisa iskada madax banaanida ku dhawaaqday ee Soomaaliland markaan arkay dastuurka Soomaaliland qodobka 9aad markaan arkay xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madax banaan xeerka LR21/2015 qodobka 18aad ugu dambeyn ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa taageerayaashiisa ku booriyay in ay adeegsadaan hub kasta oo ay haystaan si ay u joojiyaan hor u socodka ay wadaan ciidamada falaagada Tigray waxa uu baaqanay qoray boga uu ku leeyahay Facebook-ga kadib markii ay jabhadu sheegtay inay guulo kale oo dhuleed ka gaareen gobolka Amhaarada iyaga oo ku sii dhawaanaya caasimadda Ethiopia ee Addis Ababa Abiy ayaa sheegay in ay waajib ku tahay muwaadiniinta in sida uu hadalku u dhigay ay xanibaan baabiyaan oo ay aasaan ciidamada TPLF warkii caalamka ee taabilmada ku celi Maxmuud Cali Umar Mahadsanid Zakariya sida wararka hordhacad ku maqleysiinba xerada dugsiga tababarka General Kaahiye ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday doorashada kursiga ugu horeeyay ee golaha shacabka kaas oo deegaan doorashadu ay tahay gobolada Waqooyi ee loo yaqaan Soomaaliland labo ka mid ah guraasta golaha shacabka ee gobolada Waqooyi ee Soomaaliland ka soo galaya xilmanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu doortay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kuraastan oo ahaa labo ayaa waxaa ku tartamayay la iyo dhowr xildhibaan ugu dambeeyay waxa ka soo baxay laba xildhibaan oo kala ahaa Mahdi Maxamed Guleed Qadar oo ah ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka oo noqday xildhibaankii ugu horeeyay iyo kursiga labaad oo ku guuleystay xildhibaan Biixi Iimaan Cige oo loo doortay xubinimada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guleed Qadar aan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay
ayaa sheegay in inta uu ahaa ra'iisul wasaare ku xigeenka uu ka shaqeynayay arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo qaban lahaa waxana uu amaan iyo bogaadin u jeediyay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya isagoona dhinaca kale u mahadceliyay ergadii dooratay isaga iyo xildhibaanka kale ee lagu magacaabo Biixi Iimaan intaanan xilka qaban ra'iisul wasaare ku xigeenka waxaan ka shaqeyn jiray doorashooyinka wadamo fara badan aan u tagay goob jooga ahaan 17 sanadood 2001 ilaa 2017 doorashooyinkan ka shaqeynay doorashadu waa tubta kaliya ee lagu kala nabad gali karo waa tubta kaliya ee awoodda dawladnimo ee sharciga ah ama lagu cusboonaysiin karo ama lagu wareejin karo aynu ku dadaalno doorashadeenu inay noo qabsoonto xilliga ay noo haray kooban ay ku dhacdo ay naga dhamaato ugu dambeyn dhamaanteenba bishan December ee nagu soo foolay si loogu dareero doorashada madaxtooyada Ilaahay idamkiisa waa mahadsantihiin waxaan leeyahay hambalyo waxaan amaanayaa bahda saxaafadda doorka ay ka qaateen runahaantii booliska iyo shacabnaha Soomaaliyeed dhamaantood waxa kaloon bogaadinayaa amaanayaana ergadii ii codaysay aniga walaalkay Biixiba noo codaysay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ummada Soomaaliyeed waa u adeegi doona haddii Ilaahay raad dhinaca kale ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hambalyo u diray labadan xildhibaan ee Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo Biixi Iimaan Ciige oo loo doortay kamid noqoshada xildhibaanada baarlamaanka 12aad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaan ku faraxsanahay in doorashadii xildhibaanada golaha shacabku ay maanta si rasmi ah noogu bilaabatay waxaan dowlad goboleedyada ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan doorashada golaha shacabka anigoo rajeynaya in howlaha doorashooyinku guul noogu soo dhamaadaan ayuu yiri ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble Cumar Guxurbaynta City waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug gaaray wafdi saraakiil ah oo hoggaaminaya taliyaha codobka lixaad ee qaybta lixdaraad ee ciidanka xoogga dalka General Aden Abshir Nuur garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb waxaa wafdiga ku soo dhaweeyay taliyaha saldhigga booliska Dhuusamareeb saraakiisha ciidanka kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo kala duwan ayaa ka soo baxay safarka uu maanta Dhuusamareeb ku tagay taliyaha guuta lixaad ee qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka General Aden Abshir Nuur balse waxa uu ku soo aadaya xilli galmudug ay dagaal adag kala kulantay xoogga Ahlusunnah wal Jamaacah taliyaha guutada lixaad qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Aden Abshir Nuur ayaa waxa la filayaa inuu kulan la qaato madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug waxa ay ka mid tahay goobaha loo asteeyay inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka ee iyadoo amniga si weyn loo adkeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa hay'adda FAO kala hadlay kordhinta taageerada arrimaha beeraha iyo xoolaha Zakariya Usmaan Cabdi ayaa ka waramay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa qasriga madaxtooyada ee dowlad goboleedkaasi magaalada Garoowe waxa uu ku qaabilay wakiilka hay'ad ka mid ah hay'adaha qaramada midoobay ee ka howlgala Soomaaliya gaar ahaan hay'adda FAO oo uu hoggaaminayay Itayna kulankan oo ka dhacay xarunta dowlad goboleedkaasi waxaa loogu hadlay mashruucyada ay adda FAO ka wada maamulka Puntland iyo sidii loo laba jibaari lahaa gaar ahaan mashruucyada la xiriira beeraha iyo xoolaha maadaama Puntland ay qayb ka tahay meelaha laga dhoofiyo xoolaha loo iibgeeyo suuqyada kale ee caalamka kulanka ayaa inta uu socday waxaa warbixin loogu dhageystay xubnaha hay'adda FAO ee ka tirsan hay'adaha qaramada midoobay ee ka howlgala Soomaaliya gacan ka geysta arrimo badan oo ay ugu horeeyo arrimaha oo ay ugu horeeyaan arrimaha beeraha waxaana ay ka mid tahay hay'adihii tirada yara ee gacan ka haysta kana hortagay anyixii ku soo duulay qaybo ka mid ah Soomaaliya waxaana mas'uuliyiintan madaxweyne Dani ay ugu mahadceliyeen dadaalka uu la garab taagan yahay samata bixinta dadka ay ku habsadeen musiibooyinkii dabiiciga ahaa madaxweynaha ayaa hay'adda FAO faray inay sii wadaan howlaha muhiimka ah ee ka hayaan maamul goboleedyada dalka iyo guud ahaan Soomaaliya waxaana kulanka intuu socday ku welinayay wasiirka wasaaradda deegaanka beeraha iyo isbeddelada cimilada iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedkaasi Puntland Zakariya Usmaan Cabdi Zakariya Soomaali 40 City magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ah maamulka Puntland waxaa laga sameeyay howlgal amniga lagu xaqiijinayo
taliyaha qaybta booliska gobolka Bari gaashaale sare Hussein Cali Maxamuud ayaa hoggaaminayay howlgalkani oo laga sameeyay magaalada Boosaaso iyo qaar badan oo ka tirsan xaafadaha magaalada si loo adkeeyo amniga howlgalladan oo ahaa kuwa lagu xaqiijinayo amniga ayaa meelo qaar waxa ciidamadu ay baarayeen guriguri iyo hoteeladaba waxaana u ahaa mid ka dhan ah xoojinta amniga iyo burcada dadka shacabka ah ee taleefoonada ka furta ciidamada amniga ayaa inta ay ku jireen howlgalkani waxa u suurta gashay in ay gacanta ku soo dhigaan dad la sheegay in ay ku hoolnaayeen falidi ku ah amniga haye amniga waxa maxaad walaal waxa maxaad amniga waxa maxaad haye suugamare dalamare habeenadii la soo dhaafay waxa ciidamada magaalada Boosaaso ay ka wadeen howlgalo culus oo ka dhanaa burcada dhalinyarada ah waxaana wali soconaya howlgalada sinadeefinta burcada xaafadaha qaar ee ciidamada howlgalka ay ka sameeyeen ayaa waxaa kala shaqeeyay dadka shacabka ah si ay u helaan nabadgelyo meeshan looga saaro kooxda burcada ah ee mararka qaar dadka ka furta taleefoonada ay gacanta ku sitaan sidoo kale howlgaladani ayaa ku soo aadaya iyadoo dalku u galaya xilli doorasho ah isla markaana hay'adaha amniga gobolka Bari ay muujinayaan fiijignaan dheeri ah maadaama magaalada Boosaaso ay ka mid tahay magaalooyinka lagu qaban doono doorashada kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rable ayaa marka hore waxa uu hambalyeeyay xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashada ay tahay gobolada Waqooyi kuwaas oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Doorashada laba ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee gobolada Waqooyi ayaa maanta lagu doortay dugsiga tababarka jeneraalka ah ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha Rable ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay doorashada golaha shacabka si rasmi ah ugu bilaabatay wuxuuna dawladda goboleeda ka codsaday in ay si degdeg ah u bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan ku faraxsanahay in doorashadii xildhibaanada golaha shacabka oo maanta si rasmi ah ugu bilaabato waxaana dawlad goboleeda ka codsanaya in si dhaqso leh ay u bilaabaan doorashada golaha shacabka anagoo rajeynaya in howlaha doorashooyinka guul nagu soo dhamaadaan ayuu yiri wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waa xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rable. Dawlad goboleeda ka jira dalka ayaa waxaa la filayaa in dhowaan ay bilaabo doonaan doorashada golaha shacabka markii laga reebo maamulka galmudug oo wali aqalka sare ugu harsan tahay doorashada labada kursi. Kulanka golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo ka dhacay magaalada Garoowe ayaa xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi lagu qaybiyay ajendaha rasmiga ah ee kalfadhiga 94-aad ee waafaqsan qodobka 24-aad faqriga 4-aad ee xirfasaadka golaha wakiilada kaas ay soo gudbiyeen shirgudoonka golaha. Sidoo kale kulanka maanta waxaa golaha laga hor akhriyay warbixinta guddiga joogtada ah ee kalfadhiga 94-aad warbixintaas oo ku saabsaneyd waxqabadka guddiga joogtada ee muddadii u dhaxaysay labada kalfadhi. Dhinaca kale, kadib markii uu saddex fadhi ka maqnaa fadhiyada guddiga joogtada isla markaana golaha laga hor akhriyo warqadda iscasilaada uu soo gudoomiyey guddiga siyaasadda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah Cabdiraxmaan Diiri Carab kaasoo gudoomiyaha golaha wakiilada uu aqbalay sida uu baarlamaanka ka horjeeday xogayaha baarlamaanka. Mudane gudoomiye, anigoo ah xildhibaan Cabdiraxmaan Diiri Carab kanaan ahna gudoomiyaha guddiga siyaasadda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa iskana casilay xubinimada guddiga joogtada laga bilaabo taariikhda kor ku xusan. Waxaan guddiga joogtada oo aan ka tirsanaa gudooyinkii lasoo dhaafay uga mahadcelinayaa wadashaqayntii agarlaanta ahayd iyo iskarabsiintii guulaha badan keentay ama laga gaaray. Waxaan rajeynayaa in golaha wakiiladu iga aqbali doonaan iscasilaada. Wabillaahi tawfiiq, aan ku saxeexan xildhibaan Cabdiraxmaan Diiri Carab.
isla warqadaas markuu gudoomiyuhu helay wuxuu qoray warqad kale oo jirsigeedu yahay 63/2021 isniin taariikhaysan 27/9/2021 kooxda liban cabdiraxmaan diiri carab hoggaamiyaha guud ee golaha wakiilada ujeedo aqbalaad isasaraad liban cabdiraxmaan diiri carab xubinimada guddiga joogtada ah anigoo ka duulaya qodobka 15aad farqadiisa 3aad 5aad ee xeerosaad golaha wakiilada islamarkaana tixraacaya damaanashaha kulamada 1, 2, iyo 3 ee guddiga joogtada ah iyo qoraalka ku taariikhaysan 25 September 2021 ujeedadiisu ahayd soo gudbin iscasiraad xubnimada guddiga joogtada golaha wakiilada waxaana kula socodsiinayaa inaad dhumisay xubnimadii guddiga joogtada ahayd maadaama aad sabab la'aan ka maqnayd 3 fadhi oo isku xiga kulamadii guddiga joogtada sida uu qabo qodobka 15aad fardadii 3aad ee xorasaadka golaha wakiilo sidoo kale waxaan aqbalay iscasiraada aad iska cabsisay xubinimada guddiga joogtada si waafaqsan qodobka 15aad fardadii 3aad ee xorasaadka golaha wakiilada waxaan kaaga mahadcelinayaa wada shaqayntii muddada aad xubinta ka ahayd guddiga joogtada golaha wakiilada dowladda Puntland waxaan ku saxiixan gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland wada shaqayn wacan ugu dambeyn gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa kulanka soo xiray maalinta sabtida kursigaasi doorasho gelayaa oo bilaabo tawfiiq maantana fadhigeen intaas inoo geeday masraxan waan inaxray gudaha barnaamijkii maanta iyo Soomaaliya qaybihiisii dambe ayaa isla soo gaarnay bal iminkana wararka caalamka Zakariya Cusmaan Cabdi mahadsanid daacad xerada dugsiyada tababarka ciidamada booliska jeneraalka ah ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay doorashadii labada kursi ee ugu horeeyay golaha shacabka kuwaasi oo deegaan doorashadu tahay gobolada Waqooyi ee loo yaqaan Soomaaliland labada kursi tirsigoodu yahay hob 239 iyo hob 237 ayaa waxaa ku tartamayay 4 musharax oo midka ugu horeeya ugu fadhiyay kursiga golaha shacabka iyaga oo ay codayeen 101 ergo oo la soo xulay kursigii ugu horeeyay ee golaha shacabka ayaa waxaa ku tartamay wasaar ku xogeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadir iyo Mushtaq Ibrahim Yusuf waxaana 97 cod ku guuleystay Mahdi Maxamed Guuleed halka Mushtaq Ibrahim Yusuf oo la tartamaysay ay heshay 3 cod kursiga labaad ee golaha shacabka ayaa waxaa ku tartamay 2 xubnood oo kala ah Biixi Iimaan Cige oo horey ugu fadhiyay iyo Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil waxaana kursiga mar kale ku guuleystay Biixi Iimaan Cige oo helay 91 cod halka Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil uu helay 9 cod waxaana halaabay 1 cod madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa qasrigii madaxtooyada ee magaalada Garoowe ku qaabilay wakiilka hay-adda FAW ee Soomaaliya ay tanan u hoggaaminayo oo maanta halkaasi gaaray kulan loogu hadlayay mashaariicyada hay-adda FAW ka wado deegaanada maamulka Puntland iyo sidii loo sii laba jibaari lahaa mashaariicyadaasi la xiriira beeraha iyo xoolaha ee deegaanada Puntland madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa ugu mahad celiyay wakiilka hay-adda FAW ee Soomaaliya itaynid taageerada ee siyaasada Soomaaliya gaar ahaan Puntland madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtay madaxweyne xilka qaadis bedelid iyo magacaabisba ugu sameeyay qaar ka mid ah xukuumadiisa iskada madax banaanida ku dhawaaqday ee Soomaaliland markaan arkay dastuurka Soomaaliland qodobka 9aad markaan arkay xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madax banaan xeerka LR/2015 qodobka 18aad ugu dambeyn ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa taageerayaashiisa ku booriyay inay adeegsadaan hub kasta oo ay haystaan si ay u joojiyaan hor u socodka ay wadaan ciidamada falaagada Tigray waxa uu baaqanay qoray boga uu ku leeyahay Facebook-ga kadib markii ay jabhadu sheegtay inay guulo kale oo dhuleed ka gaareen gobolka Amhaarada iyaga oo ku sii dhawaanaya caasimadda Ethiopia ee Addis Ababa Abiy ayaa sheegay in ay waajib ku tahay muwaadiniinta in sida uu hadalku u dhigay ay xanibaan baabiyaan oo ay aasaan ciidamada TPLF warkii caalamka ee Itoobiya ku celiyay Maxmuud Cali Umar Mahsanid Zakariya barnaamijkii maanta iyo Soomaaliya waa argenta cunur guuxa barnaamijka soo saaray barnaamijkan kiisii xiga waxaan idin lahaa saaxiibyaal iyo dhageystayaalba sida iyo nabadgelyo.